soo dhawaada warka galabnimo ee calan sida media. Fadlan haddana ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudda oo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo axad ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan hal joog. Sir culus Ethiopia oo wax ka maleegtay qorshe dil ahi oo loo degay Axmed Madobe isla markaasina filla Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa isku kaashaday sidii Axmed Madobe loo dili lahaa ama loo soo qaban lahaa. Madaxweyne farmaajo iyo taliyaha nabadsugidda qaranka Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa ku fashilmay qorshe ay ku doonayeen in lagu qaarijiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo xiriir dhow la leh dowladda Kenya. Qorshahan oo wax lagala wadaagay dowladda Ethiopia ayaa lagu diyaariyay magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta dhexe ee nabadsugidda qaranka, waxaana loo xil saaray xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo qalbiga kala dagaalsan Axmed Madobe oo muddo ka badan 7 sano xilka madaxweynaha Jubbaland xoog ku haysta. Farmaajiye Fahad Yaasin oo jar cusub la ciyaaray dhammaan madaxdii maamul goboleedyada ee ka horjeeday kana guuleystay marka laga reebo Axmed Madobe ayaa dhammaan ku guuldaraystay qorshayaashii loo maleegay hogaamiyaha Jubbaland ee marka soo mid noqday madaxdii hogaamiyaha Islaamiyiinta ee soo maray dalka. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo loo bandhigay qorshaha ayaa iska diiday wuxuuna u sheegay raggii soo bandhigay inuusan dhabarka ka jibin saaxiibkiis Axmed Madobe halganka dheer ay isla soo mareen isla markaasina uu doonayo in mar kale wax ka dhiso sidii uu kursiga ugu soo laaban lahaa. Saraakiil ka tirsan ciidanka Ethiopia ay ku sugan magaalada Kismaayo oo wax ka waday falka ayaa waayay fursad ay kula kulmaan Axmed Madobe, waxaana caadiyanba madaxweynaha Jubbaland uu iska ilaaliyaa ciidanka Ethiopia ee jooga Kismaayo iyo saraakiishooda maadaama xiriir wanaagsan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madobe madaxweynaha Jubbaland ayaa kal hore qiray in dowladda federaalka ay isku dayday inay soo xirto balse ay ku fashilantay arrintaasi. Khilaafka maamulka Jubbaland iyo filla Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya iyadoo heshiis walba oo la gala sidii loogu talagalay u hirgelin isla markaasina u burburo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Axmed Madobe ku eedeysay inuu xiriir dhow la leeyahay xukuumadda Nairobi oo cilaaqaad xun kala dhexeeya filla Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Ethiopia iyo filla Soomaaliya ayaa iminka qorsheynaysa sida ugu fudud ee Axmed Madobe lagu soo qaarijin lahaa ama lagu soo qaban lahaa, isla markaasina maamulka Jubbaland gebi ahaanba halkaasi maamul cusub oo ku dhisi lahaa. Waxaa hubaalahay haddii oo talada dalka kusoo laabta madaxweyne farmaajo 4 sano soo socoto, qorshaha ugu horeeya ama dadaalka iyo malaayiinta doolar ee ugu horeysa inuu ku bixi doono sidii Axmed Madobe ula dagaalami lahaa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Roble oo kulan la yeeshay isimada iyo bulshada rayidka reer Puntland. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo magaalada Garoowe kulan kula yeeshay isimada iyo qaybaha bulshada rayidka Puntland ayaa ugu waramay xaaladda uu dalka marayo gaar ahaan xilligani lagu jiro doorashooyinka qaranka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo hoygooda Garoowe ku booqday Islaam Ciise Islaam Maxamed iyo Garaad Saleeban Garaad Maxamed ayaa ugu mahad celiyay kuna dhiirrigeliyay kaalintooda dhowrista dhaqanka, dhisidda nabadda iyo isku haynta bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale ka dhageystay talooyinka ku aadan dowladnimada iyo sida loo wajahayo arrimaha muhiimka ahi ee mustaqbalka ummadda. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hoyga uu ka degan yahay caasimadda Puntland ee Garoowe kulan kula qaatay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ahi ee Puntland oo uu warbixin ka siiyey guud ahaan xaaladda dalka iyo qaabka dowladda ay u wajahayso arrimaha ugu muhiimsan tahay doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa bulshada rayidka ahi ku ammaanay kaalintooda dowlad dhiska iyo dhiirrigelinta nabadda, kuna booriyay inay doorkooda ka qaataan arrimaha taagan sida doorashooyinka oo ay talo iyo saameynba ku leeyihiin. Wakiilada bulshada rayidka ahi ayaa dhankooda ra'iisul wasaaraha la wadaagay talooyin iyo tusaalooyin muhiim ahaa oo la xiriira arrimaha la isla soo qaaday. Dhinaca kale, galmudug oo shaacisay in dad loo qabtay qaraxii gaalkacyo ka dhacay baraqanimadii maanta ayaa qarax geystay khasaare kala duwan. Waxa uu ka dhacay bannaanka hore ee xarunta dowladda hoose ee gaalkacyo ee maamulka galmudug oo ku taalla koonfurta magaalada gaalkacyo, qaraxa oo ahaa miino la geliyey fuusto qashin ahay oo taallay bannaanka hore ee xarunta dowladda hoose ee magaalada gaalkacyo ayaa waxaa ka dhashay khasaaro kala duwan, iyadoo oo maamulka magaalada gaalkacyo ee galmudug ay faahfaahin ka bixiyeen. Guddoomiyaha degmada gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheikh Xasan ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa miino la geliyey bannaanka hore ee xarunta dowladda hoose, isla markaasina ay ku dhaawacmeen 8 ruux oo isugu jira shacab iyo ciidan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in howlgalka ay sameeyeen ciidamada ay gacanta ku dhigeen 4 qof oo lagu tuhmayo qaraxa ka dhacay gaalkacyo, isaga oo bulshada ka dalbaday inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga magaalada.
xog xasaasi ah madaxweyne saciid dani oo ku gacanseeray dalab kaga yimid ra-iisul wasaare Roble una soo dhiibay madaxweyne farmaajaasa ahaatee ra-iisul wasaare Roble ayaa macquul ay tahay inuu wejigabax ugu soo baxo magaalada Garowe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in la isku mari waayey kulamadii xalay ilaa saakay dhex maray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu soo diray madaxweyne farmaajo. Madaxweynaha Puntland Saciid Dani ayaa lasoo sheegaya inuu ku gacanseeray dalab kaga yimid ra-iisul wasaare Roble oo ahaa inuu magacaabo guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi si doorashada loo anbaqaada hase ahaatee Dani ayaa yiri taasi waa been oo ballanman gala madaxweyne farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Roble ayaa madaxweynaha Puntland ka codsaday inuu soo magacaabo xubnaha guddiga doorashada Puntland isla markaasina uu fuliyo heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka 17 bishii Sebtembar ee sanadkani. Sida ay ilo wareedi lagu kalsoonaan karo u xaqiijiyeen shabakada calansida media, Saciid Dani ayaa diiday dalabkaasi oo ahaa in marka hore uu magacaabo guddiga kadibna la isugu yimaado shir wada tashi ahi oo kama dambeys ahi oo lagu turxaan bixinayo heshiiskii laga gaaray doorashada Soomaaliya 17 Sebtembar hase ahaatee. Madaxweyne Dani oo isla markiiba soo xasuustay ballamihii hore oo madaxweyne farmaajo ugu baxay isla markaasina sheegay maya guddigaani ma magacaabayo maadaama 17 Sebtembar heshiiskii lala gaaray farmaajo oo gebi ahaanba ka baxay xataa Axmed Madobe heshiiskii oo la gaaray oo ahaa in gado uu ka saarayo uusan u marnaba fulin. Si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa wejigabax kala kulmay ra-iisul wasaare Roble. Mr. Roble ayaa madaxweynaha Puntland ku cadaadinaya inuu guddigaasi soo magacaabo si ay u suurta gasho doorasho ka dhacda Soomaaliya ka hor 8 Febraayo 2021. Waxaa kale oo la sheegayaa in xubno ka mid ahay beesha caalamka ay cadaadis ku saarayaan madaxweyne Saciid Dani inuu tanaasul mug leh sameeyo isla markaasina soo magacaabo xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland, taas oo dhabarjab weyn ku dhoqonaysa saaxiibkiis Axmed Madobe haddii uu arrintaasi sameeyo. Waxaa la filayaa in labada dhinac ay mar kale yeeshaan kulamo lagu xalinayo ismariwaaga ka taagan soo magacaabista guddiga doorashooyinka maamulka Puntland. Hase ahaatee filla Soomaaliya ayaa doonaysa keliya haddii Saciid Dani uu aqbalo guddigaasi isla markaasina aysan u joojin maamulkaasi Jubbaland, maadaama Jubbaland ay hore u sheegeen in siyaasadda Soomaaliya aysan ka arrimin ay Kenya maskaxda ka haysato. Hase ahaatee Saciid Dani ayaana la ogeyn inuu yeeli doono cadaadiska kaga imaanaya beesha caalamka iyo filla Soomaaliya isla markaasina haddii uu sameeyo ay dhabarjab weyn ku noqon doonto Axmed Madobe iyo musharaxiinta mucaaradka. Dhinaca kale, Goodax Barre oo arrin yaab leh u soo jeediyey reer Hiiraan, xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre oo ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya ayaa mar kale si adag ugu hadlay xaaladda maamulka Hirshabeelle kadib doorashadii dhowaan lagu qabtay gudaha magaalada Jowhar. Goodax Barre ayaa shaaca ka qaaday in ujeeddada laga lahaa doorashada Hirshabeelle ay ahayd in lagu boobo kuraasta baarlamaanka federaalka, sida uu hadalka u dhigay isla markaasina filla Soomaaliya ay buubsiisay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in reer Hiiraan aysan marnaba raalli ka noqon doonin arrintaasi, isagoona dhismaha Hirshabeelle ku tilmaamay mid iska fawda ahi. Waxaa xaqiiqa ah inay jirto dhibaato weyn oo aan sahlanayn. Reer Hiiraan waxay arkayaan in meesha fawda ay tahay dowladnimo aysan ka jirin, waxna lakala boobayo horta sabab dadka wax boobaya loo sii hor dhaco wax boobina loo dhaho ma jirta, ayuu yiri Goodax Barre. Wasiirkii hore waxbarashada ayaa sidoo kale soo jeediyey in reer Hiiraan ay dhistaan maamul gooni ahay, sababtuna wuxuu ku sheegay in aysan ka sii mid ahaan karin maamulka Hirshabeelle ee gacan ku rimiska ahi. Reer Hiiraan waxa u wanaagsan in ay gooni isu taag qaataan, waa tan ugu wanaagsan arrintaani, maxaa yeelay waxaa muuqata in gobolka uusan ka sii mid ahaan karin maamulka Hirshabeelle oo sharci darro ku dhisan, ayuu sii raaciyey wasiir Goodax. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo khilaaf xoog leh uu ka dhashay doorashadii Hirshabeelle uu weli ka taagan yahay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, wasiirkii hore waxbarashada oo si weyn u taageeray jiray madaxweyne farmaajo isla markaasina baarlamaanka gudihiisa ka dhex qaylan jiray, ayaa iminka markii xilkiisii uu waayey waxa uu mucaarad xooggan uu ku noqday dowladda federaalka Soomaaliya. Isla markaasina waa markii labaad oo si toosa u weeraraya filla Soomaaliya, maadaama Hirshabeelle ay dowladda federaalka Soomaaliya iyada oon dib heshiisiin samaynin boob halkaasi ku samaysay. Si hadhow Cali Guudlaabe xildhibaanada ka soo baxaya Hirshabeelle si toosa u hoos imaada madaxweyne farmaajana u codayaan. Si kastaba ha ahaatee, wasiirkii hore waxbarashada saaxiibkii hore ee farmaajo ayaa iminka u soo diyaar garoobay inuu weerar culus ku qaado filla Soomaaliya isla markaasina runta u sheego.